بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كوررك وعاد كوسو دواتان ورر وربحنو يدعذوين أنو فلانقيني فاقادات كوسو مين دونو وحيابها دابا دونتان برنامش كان ندي كوسو قد بين دونو الدول وين رالو كان نغضو حاكامي نقون دونو ورركي وقدم بيجي حالة دا مساجد عالي قدود ودقالة قرار اي كاسو عدان تان ياشاليتو عرزو قد بين دونو ورركي وقدم بيجي اي كو قدامان دقاقة كاسو عدان مساجد عالي قدود دوكي مكة دعي oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijkan aan idin kugu falanqeyn doonaa haddii aan weynraal uu ka noqdo xilli masajid Cali Guduud ay noqotay goob fagaara oo la is arki karo la iskuna jeedo ka gadaal markii uu ka dhacay dagaal xoogan aan soo gudbin doonaa dhaawacyada askarta gaar oo Muqdisho ku boqday gudoomiyaha gobolka Banaadir Yusuf Hussein Jimcaale Madale warbixin ayaan ku soo gudbin doonaa haddii aan weynraal uu ka noqdo iyo wararkii ugu dambeeyay daadad ku soo rogmaday qardho qasaare ayaa jira wali dad ayaa xayiran waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaanta ku gadaamanno barnaamijkan iyo ku falanqeyn doono godobada iyo kuwa kale ayaa daabad doontaan soo dhawaada daawadayaashii saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow dugan ayaa ka dhacday masajid Cali Guduud iyada oo markaasi dagaal xoogan oo lagu qabsanayo uu ka dhacay shalayto saakeen waxa la sheegayaan duqeyn xoogan ay ka socoto halkaasi ka gadaal markii la isku mari waayay shalayto magaalada gudaha ay u galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyay ee la helayo gobolkaasi Shabeelada Dhexe ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Masajid Cali Guduud waxay sheegayaan in xaaladdu ay kacsan tahay iyadoo maalintii labaad laga cabsay gabo inuu dagaalku ka karxo dagdagaag ayaa socda xalay duugan ayaa lagu gaaday fariimaha al-shabaab ee gudaha deegaanka kadib markii diyaaradaha drone-ka ee ciidamada Mareykanka ay beegsadeen markaasi guri ku yaala masajidka deegaanka Cali Guduud kaasoo warar kala duwan ka soo baxayaan afweynka madaxtooyada Hirshabeelle ayaa sheegay in al-shabaab ay godad waaweyn ka gooteen gudaha qaybo kamid ah deegaanka masajid Cali Guduud isagoo gartay in al-shabaab wali ku sugan yihiin ugu yaraan qayb ay markaasi deegaanka ah kadib dagaalkii shalay dhacay dagaalkii shalay oo socday in ka badan 6 saacadood ayaa dhaliyay qasaare badan waxaana ciidamada dawladda guulo ka sheegteen dagaalkii shalay halka markaasi ay gubeen gaadiid ay leeyihiin saraakiishii hoggaaminaysay ciidamada dawladda magaalada Muqdisho xalay la soo gaarsiiyay dhaawacyada askartii ka dagaalamay Masajid Cali Guduud waxaan isbitaalka ku boqday gudoomiyaha gobolka Banaadir Yusuf Hussein Jimcaale Madale iyo sidoo kale dhaxilban Yasiin Cabdullaahi Maxamuud Jaasiin Fari oo isaguna mas'uuliyiintii halka gaaray kamid ahaa ee boqday isbitaalada Muqdisho xaaladda Masajid Cali Guduud ayaa wali kacsan waxaana muuqata in markaasi aan lagu kala bixin maadaama ilaa imi kuwa rasmi ay ka soo saarin dawladda federaalka Soomaaliya ka gadaal dagaalkii shalay iyadoo wali ay socoto ayaa la leeyahay duqeymo xarka xagga cirka ah gudoodkan uu sheegay afayeenka madaxtooyada Hirshabeelle in al-shabaab ay ka gooteen ayaa sidoo kale la xaqiijinaya in ay markaasi jiraan oo al-shabaabku markaasi deegaankaas ku madaxdeegayaan kaasi oo istaraatiiji ah dagdagaqada markaasi gobolo badan oo Soomaaliya haddii al-shabaab dawladda ay ka qabsatana ay markaasi noqon doonaan in Shabeelada Dhexe ilaa iyo markaasi gobolada dhexe ay noqon doonaan kuwa al-shabaab ay iskaga baxaan ama markaasi laga gaadkaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay si weyn ula tacaashay dhaawacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhagdhagaqyada ka wada gobolkaasi Shabeelada Dhexe diyaarada ayaa lagu soo guray xalayto dhaawacyada dagaalyahanadii markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay waxyeelo gaadhay kuwaasi oo durbaba la soo gaarsiiyay magaalada caasimadda Muqdisho si ay u helaan daryeel caafimaad waxaan eegi doonaa markan wararkii ugu dambeeyay daadad ku soo rogmaday magaalada Qardho taasi oo iyadu roob uusan ka dhihin hal mar la wada helay daadad xoogan oo magaalada soo galay taasi oo sababtay qasaaro kala duwan
si kasta xaaladda noqoto sida wararku ay sheegayaan ama wararka aanu ka helin magaalada Kardho ee hoos tagta Puntland ayaa sheegaya in haatan xaaladda adag ay ka taagan tahay magaaladaasi kadib markii ay xalay ku rugmadeen daadad xoogan kuwaasi oo aan horey looga sii feejignaan ilaa saddex tog oo Kardho ku soo dhaca ayaa lagu soo waramayaa inay biyo ka yimid ay meelo fogfog soo ku soo rogeen magaalada gaar ahaan xaafadaha ku yaala dhanka hoose ee biyo dhaca. Wararku waxay sheegayaan in qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantideed ay ka dhasheen daadadka marka la ku dhuftay magaalada Kardho. Ugu yaraan laba qof oo da ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen daadadka xalay ku rugmaday Kardho, waxaana sidoo kale ku burburay guryo iyo goobo kale oo ganacsi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Karkar oo la hadlaya warbaahinta ayaa ka warbixiyay saameynta ka dhalatay daadadkaasi. Wuxuu sheegay xaalad cakiran inay markaasi ka taagan tahay degmada Kardho isagoo qayladhaan u diray Puntland dowladda dhexe iyo hay-adaha kale. Magaalada Kardho dhan biyo markaasi biyaha maraya buundadii xitaa biyuhu dushay markaasi ka mareen. Roob aan onkod iyo hilaac lahayn baa magaaladii biyo badan ku soo celiyey, ayuu yiri gudoomiyuhu. Waa markii labaad oo daadad xooggan ay ku dhufteen Kardho, waxaana u dambeysay 2020-kii oo ay markaasi biyo ku soo rogmadeen magaaladaasi, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo markaasi maalba leh, taasi oo iyana ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee iyana markaasi sababay dhaqdhaqaaqyadaasi ama markaasi tallaabooyinkaasi socda. Muuqaal laga soo markaasi baahiyay ayaa muujinaya in ay jiraan waxyeelada oo la arki karayo. Daadadka ayaa sidoo kale xooggooda waxay ahaayeen kuwa markaasi laga arki karayay inay riixayeen oo jiidayeen gawaarida oo ay la tegayeen. Si kastaba xaaladda noqoto, gurmad xooggan ayaa socda, dadku qaarkii ayaana markaasi la wariyay inay ku xayiran yihiin aqeybo ka tirsan magaalada, taasi oo iyana soo muuqanaysa ama markaasi la soo arkay ama markaasi buuqareysa. Si kastaba xaaladda noqoto, xoogo kala duwan ayaa ka soo baxaya Puntland iyadoo weli ay socdaan dadaallo lagu samato bixinayo dadka ay saameeyeen daadad xooggan oo ku rugmaday Kardho xarunta gobolkaasi Karkar. Daadadka ayaa geystay khasaare kala duwan isugu jira mid nafeed, ganacsato fara badan ayaa hantidooda ku waayay, sidoo kale daadadkan oo sidoo kale la tagay gaadiid, waxaana jira guryo daadadku ay dumiyeen. Gurmad ay hormuud u yihiin maamulka ayaa soconaya iyadoo ay jiraan dad laga soo saaray ilaa xalay guryahooda oo ay markaasi ku godoon ay ku noqdeen. Si kasta oo xaaladda noqoto, Abriil 2020-kii ayay ahayd markii sidaan oo kale daadad xooggan ay ugu rugmadeen magaaladaasi Kardho. Xilligaasi madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani, madaxweynaha Puntland, waxa uu markaasi ka qudbad ama qudbad uu jeediyay uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo daadadkan ku saabsan. Xilliga daadadku ee Kardho ay ku rugmadeen, waxaana uu markaasi sheegayay in uu isagu markaasi biyo xiranadii la dhisay ilihii biyahana la furay ee Kardho markaasi la furay, haddana ay markaasi marka la muuqanayso in ay waxba ka qarsoomin waxna ka dhicin. Hadalada Saciid Cabdillaahi Dani oo markale dib ugu soo laba kacleeyeen dhaqdhaqaaqyada Kardho ka socda ee daadadka markaasi la xiriira iyo waxyeelada uu markaasi gaarsiiyey. Si kastaba xaaladda noqoto, dad dhowr ayaa weli ku xayiran sida la sheegayo hoygooda ama guryahooda, taasi oo iyana ka mid ah waxyaabaha ilaa iminka isha sida tooska loogu hayo. Qaybii dambe ee barnaamijka ayaanu joognaa saaxiibayaal daawadayaal, fadlan haddii aad ku cusub tahay waxaanu kaa codsanaynaa in aad markaasi nagu soo biirto oo ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xiran. Daawade saaxiib, waxaan idiin soo gudbin doonaa warar warbixinno iyo dhacdooyinku ugu dambeeyey ka taagan guud ahaan Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan gobollada dalka, iyadoo markaasi Al-Shabaab la sheegayo in culays lagu saarayo dhowr jiho, iminkana maanta lagu wadeen maxaas ay ka dhaqaaqaan ciidan hoggaaminaya Xildhibaan Jacfar, kuwaasoo u jeesan doona dhanka ay Webxo oo 28 kiilomitir u jira, iyadoo wararku qaar ay sheegayeen in xalayto ay dhaqaaqeen ciidanka.